وعن او وناكسن داوديال كوسو دوادا وربحينا كو ايغينو دولد مرايكانكا او لقارسيي ورقد آد او علوس او كاتيميد لنا حكومة دا موسكو دولد روشكا اي حقيجينا يان يلو لنا عدب لماسي دا ين ورقد اي ادرتي حكومة دا واشنطن ورقد اسا اي روشكا كوشيغيسا ان دولد مرايكانكا اي جوجيسو هوبكا اي سينيسو دولد يوغرين موسكو وهي كو عندو عونيسا ان ارين تاسي اي دلين دونتو عواقب ان لما هذين او دونيدو او دن سامين دونا تاسي واهنجبات لنا عاكرران او روشكو كو هنجبيو ان هوب نيوغلير او اديكسن دونو عدي لغا بدبديو او مركاسي عيد مديس اما دولد مريكانكا اي سي ودو غنتالدا اي مركاسي كو تاغيريسو عيدمدا دولد يوغرين ورقد او نقول كميدا اي هشي ورباهينتا وحا كموقنايي فريما ادكو او موسكو اي واشنطن وي فينيسو حكينتو علاد اي دالك يوغرين اي كهورينيسو ما جاما امريكانكا وكميدي اي دالالكا هوبكا اوغو تاغيريا اما بكو ساعيديا عيدمدا دالك يوغرين نوعيضو هوبك دولد مريكانكا يو ساحي بذي دوبا اي يوغرين كو تاغيريان سيطابا وليشا عالوغا مقادين لكن حكومة موسكو اي شوين وغا عروتي ان هوبك مريكانكا لغو سميو وقاركيس اوديغ ما كان دولد روشكا يهيساتو مركاسي ملتري جيدو لغو غراعو تاسو موسكو اي جيري كحيكتو سيد فارهين تبكا موغتا افايانكا وزارة داريماها ديباد دالك مريكانكا ايو سيدو كالاتو افايانكا يساغونا اقلكا عد دالك مريكانكا ايو ارهنتاني سيفا فاسن انتوباني سيتوسو وهادل لكن دولد روشكا فارهنتادو اي ادرتي لنا عايو واشنطن وحي امو قرسا ان فارهنتاسو اي تهي مد مريكانكا لوغي شيغيو ان دقالكو او توس او سوغرو سيلا وضا دل اي اسكو فارساران اسلا مركانا دل والبو او دي سبنانكا وكينو عادي كلا موسكو وحا اي شيغيسا ان حكومة دو واشنطن اي وباقيسو جو جنتو هبكا اي كو تاقيريسو اذا ماذا قرنكا دالك يوغير dagaalada ka soo caanaya dalka Ukrain ayaa aad u sii kobcay maalmihii la soo dhaafay oo aad u kordhay iyadoo Moscow naqay soo qaaday guluf dagaal oo aad u culus kana xoog badan kii socday bishii la soo dhaafay laakiin waxaad moodaa tan ee bilowgii bishan ayaad moodaysaa ciidamada Ruushka in weerarada si xoog leh ay u soo qaadeen iyagoo oo hub aad u cus iyo baabuurta gaashamada ku hubaysan waxana ay bartilmaameedyo xoog leh markaas ay ku garaacayaan ciidamada Ukraine iyo goobaha lagu tuhmayo duqeymo culus oo hor leh ayaa laga soo warinayaa caasimada dalka Ukraine iyo sidoo kale goobo kale oo ku yaala waqooyi galbeed ee dalkaas bariga iyo koonfurta waddanka Ukraine waxaana madaficdiisa caadihii la soo dhaafay markaas ay si weyn ay ugu hoobanayeen magaalada caasimadu ah waddanka Ukraine ee la yiraahdo Kiev iyo magaalooyinka kale ee kaagdhowdho waxaa seedina akale iyagu nin la wariinaya in boqolaal markaas reer Ukraine hadda ay dalka dib ugu soo laabanayaan xukuumadda Ruushka waxaad moodaa in jilaba adag markaan ay qaadayso Moscow ayaa la wariinaya in ay ku hanjabeyso adeegsiga hub nuclear ah si gabi ahaanba dalka Ukraine ay qareerada caalamku ugu tirtirto hadii kale joojiyaan reer galbeedka iyo Mareykanka hubka xoog leh ee markaas ay ku saacidayaan ciidamada Ukraine ma aqbali doono hubkeena lamida oo dalalka Mareykanka midowga Yurub iyo NATO ay soo dhiibeen in ciidamadeena lagu garaaco taasi waxa ay ka dhigan tahay in dalalkaasi ay toos dagaalka u soo galaan Moscowna waxa ay il gaar ah ku haysaa cadawgeeda iyada oo mar walba xaaladda ishaafalateynaysa ayay ayaa lagu yiri
warka diblomaasiyadeed ee markaa loo dusiyey dowladda Mareykanka inkastoo warbaahinta aanay ku guuleysan in si dhab ah u ogaato guud ahaanba waxa ku qornaa warqadaasi haddana waxaa la filayaa in warqadaasi ay ku qornaayeen erayo diblomaasiyadeed oo aad u adag taasoo Mareykanka looga sheegayo laba daran in uu mid doorto waa tan kuwaada in uu doorto dagaalka toos inuu soo galo dabadeedna hub nukleera iyo nimbo wixii uu heli karaa fagaaraha dagaalka uu la yimaado ama in xukuumadda Washington ay joojiso balaayinka dollar iyo hubka casriga ah ee ay ku daabulayso gudaha dalka Ukraine Ruushka hore ayuu u sheegay in dowladda Mareykanka ay hub nukleera ku dhex beereysay gudaha waddanka Ukraine taasoo la sheegay in dhowaantan ay fashilayeen ciidamada Ruushka ee weerarka ku qaaday waddanka Ukraine inkastoo fariintaasi Moscow ay sheegtay ee ah in Mareykanka uu gudaha Ukraine hub nukleer ah ku beerayay iyo sidoo kale hubka biological weapon loo yaqaano ayay Moscow ayay xukuumadda Washington diiday xaqiiqada warkaasi haddii dowladda Mareykanka aanay si dhow ugu soo jawaabin amaba codsiga Moscow ee marka ah inay joojiso taageerada dhinaca hubka iyo istaraatiijiyada lagu daray mukhaabaraadka amaba arrimaha sirdoonka ee ay la wadaagayso Ukraine taasi waxaa laga yaabaa in Moscow ay qaado weerar aan loo abiyeelin oo ay Mareykanku ku qaado amaba xitaa in ugu yaraan iyadana ay hub halis ay siiso ururada markaas ka dagaalamaya dalalka caalamka tusaale ahaan sida dalalka Ciraaq iyo Suuriya markaas oo saldhigyada Mareykanka iyaguna ay halis ugu jiraan in lagu garaaco gantaalo casri ah isla markaana halkaasi Mareykanku uu khasaare weyn ka soo gaaro Moscow waxa ay haysataa fursado badan oo ay xukuumadda Washington kaga argoosan doonto haddii xukuumadda Washington ay ka waantobi weydo hubeynta ciidamada dalka Ukraine iyo balaayinta dollar ee ku kabayso dhaqaalaha dalka Ukraine. Labada dal waxa ay si weyn isaga soo dhow yihiin dhinaca dalalka Bariga Dhexe oo labaduba ay xulafo muhiim ah ku leeyihiin. Ciidamada dowladda Mareykanka waxa ay joogaan dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe, waxaana ka mid ah dalka Ciraaq, meelo ka mid ah Suuriya iyo sidoo kale dalal si qarsoodi ah ay u joogaan ciidamada Mareykanka ama sida Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta lagu daray saldhigga weyn ee ku yaala dalka Qatar ee ay leeyihiin ciidamada dalka Mareykanka. Waxaa soo dhan ayaa laga yaabaa in Moscow ay miiska u saaran yihiin beegsigooda haddii Mareykanku uu joojin waayo taageerada milatari ee uu siinayo dalka Ukraine. Dhinaca kale, haddii uu joojiyana taageerada ciidamada Ukraine, adduunka ayaa u fududaan doona in xukuumadda Moscow ay si weyn markaas iyaguna ay dib ugu joogsadaan maadaama fariinteeduba ay u hoggaansantay dowladda Mareykanka, taas oo dhabarjab ku ah shacabka iyo dalka Ukraine guud ahaantiisba.